madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudana muuse biixi cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka midooda yurub tina intelman oo ay wehelinayaan safiirka swidhen ambasador vinlanged iyo mario krinovel oo ka socday xafiiska midowda yurub ee nairobi waxaa kulankan lagaga wada hadlay doorashooyinka ku soo foolka leh jamhuuriyadda somalilan iyo abaar kusoo wajahan geeska afrika gaar ahaanna abaarta kusoo noqnoqotay soomalilan iyo sidii midowda yurub gacan uga geysan lahaayeen mustaqbalka iyo koruqaadida iskaashiga jamhuuriyadda somalilan iyo midowda yurub dhinaca kale gudoomiyaha xisbiga mucaaridka wicid injineer faysal cali waraabe oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbigiisa ayaa habeenkii xalay toolaa waxay kulan la qaateen wafdigani ka socday midowda yurub iyo safaaradda dalka swidhen ay ku leedahay magaalada nairobi kulankan ayaa lagaga wada hadlay sida ay sheegeen xisbiga wucid xaaladda siyaasadeed ee dalka waxaana uu guddoomiyuhu uga warramay xaaladda guud ee dalka iyo tan la xidhiidha doorashooyinka waxaanuu sheegay in ay ku adag tahay sidii doorashada madaxtooyadu ugu dhicilah waqtigeedaonofembar eesanadkan waxaanu intaasi ku daray in arrinta uaradu ay tahay mid aan xiligeedii la gaadhin oo lagu carqaladaynayo doorashada madaxtooyada sidoo kale xisbiga mucaaridka wadani ayaa maanta kulan la yeeshay wafdiga ka socda midowda yurub iyo safiirka dalka swiden kulankaasi ayuu xisbiga wadani ku sheegay in midowda yurub ay welwel iyo walaac ka muujiyeen khilaafka siyaasadeed ee dhex yaala xukuumadda talada haysa iyo asxaabta qaranka gaar ahaana arimaha la xidhiidha doorashooyinkawaxaanasidaaswarbahina gudoomiyaha xisbiga mucaaradke wadani mudane xirsi cali xaaji xasan murashaxa madaxweyne ee xisbiga mudane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro iyo ku-xigeenkiisa ambasador maxamed cali iyo saraakiil sare oo xisbiga ka tirsan iyaa maanta iyo shalayba kulama la yeeshay wafdi ay hogaaminaysay ambasador tiina intalman oo ay wehelinayeen safiirka dalka swidhen u fadhiya keinya perlingrad iyo maryan grovel oo alla taliyaha siyaasada ee xafiiska midowda yurub ugu horeyn xisbiga waddani yaa soo dhaweeyey wafdiga midowda yurub uguna mahadnaqay booqashada iyo saaxiibtinimada soo jireenka ah ee u dhaxaysa midowda yurub iyo smaliland mahadna kadib dhankooda midowda yurub yaa walwal iyo walaac ka muujiyey khilaafka siyaasadeed ee dhex yaalla xukuumadda jamhuuriyada somalilan iyo asxaabta qaranka gaar ahaan arrimaha la xidhiidha ar doorashooyinka kadib wada hadallo qoto dheer wafdida midowda yurub waxay soo jeedisay in khilaafkaa asxaabta qaranka iyo xukuumadda dhexdhexaadin iyo wada hadal lagu xalliyo xisbiga waddani wuxuu safiirada u caddeeyey mowqifka xisbiga oo ah inaanay jirin ama jiri karin doorasho ka soo horraysa ta madaxtooyada ee saddex iyo tobanka noofeembar iyo in xukuumadda komishinka qaranka faragelinta iyo cadaadiska ka dayso si ay waajibaadkooda sharci inay lagama maarmaan tahay xubnaha iska casilay in la soo buuxiyo oo si dhaqsa'a loo bilaabo diiwaangelinta codbixiyayaasha ugu dambayn wuxuu xisbigu sheegay aragtida uu ka qabo sida khilaafka loo xalili karo wuxuu shirkaasi ku dhammaaday jawi wanaagsan iyo is-afgarad kulamadan goonigoonida ah ee saacadihi lasoo dhaafay magaalada hargeysa ku dhex maray xukuumadda asxaabta mucaaridka iyo midowda yurub safiirka dalka swidhen ayaa ku soo beegmayay xilli aan xal laga gaadin khilaafka la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ee ka dhex oogan xukuumadda iyo labada xisbi mucaarid ee ucidiya wadani